hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Shirkaasi jaraa'id oo ay kaga hadleen koosiyo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo hadalkii gudoonka golaha shacabku oo ay soo dhaweeyeen. Gudoonka golaha shacabka Soomaaliyeed gudoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeen Cabdiweli Sheikh Mudoy runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa, islaamiga ahaa, iimaaniga ahaa ee ay ummaddaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan. Hadalka aada u xambaarsanaa qiirada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeediyeen labada gudoomiye, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed meel kasii joogto aada bay ugu diirsatay. Waxayna ka turjumaysay dhaarti ay dhaarteen markay xildhibaanimada qaateen oo yidhaheen waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta, dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalina, ayay shalay si dhaba uga turjumeen. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka aan xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro ee qaanuunka isaga ah oo ku saabsanaa hay-addan filaya agaasimaha shuruudda agaasimaha hay-adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaray soo jeedisay oo aamoodid in u adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa leenahay middaasi wax bannaan ma aha. Gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho. In marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay, runtii shay munaasaba ma aha. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta waxaad ilaalisaan ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaalisaan. Waan idinku hambalyaynaynaa wasaaradda dabada ka wada muddo ana waday oon ogahay si shaqsi aan u ogahay. Waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday, dhe mushkilo ma laha, ma soconaysa taas. Wuu soo noqnoqday wuuna inagu soo batay. Waxaa u dambeeyey Xamdi Maxamed Faarax, wiil yarna wuu kasii dambeeyaa la yidhi. Waa nasiib darro, iyadoo ay tahay mas'alo xun oo shareecada iyo dhaqanka iyo akhlaaqdaba ka soo horjeeda, haddana inay xadda ka baxdo dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Arrintan oo kale waxay u baahan tahay gacan bira in lagaga hortago. Kufsiga fiiri haddii loo adeegsado xoog ama qori ama ul ama toori, sidaa qof dumara inta loo adeegsado haddii la kufsado, sharcigu wuxuu qabaa in la dili karo. Waa xaddul xiraaba, waa burcad hubaysan, waa la dili. Lug iyo gacan baa la goyn, halkaasaa laga soo lalmin in la dilo weeye. Kufsiga ku dhisan burcadnimada ee beryahan aada u soo batay, kufsi sidiisa waa iska burcadnimo oo weliba haddana xadgudub cirdigii sharafkii la dilaacinayo lagu daray. Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan boqol jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheenaas inta la dilo dabaqa laga soo tuuray, sida wararka nagu soo gaaray oo hadda albeledka kolley baaridaa socota waana wayna muuqataa, iyo arrinta ka dambeysay oo wiilkaas yaroo isagana boondheera la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeyaa wiilkiina farxumeeyey. Horeyna waatay caashiiri galkacyo lagula sameeyey baydhabana waatay ka dhacday, labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharciga la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajeynaya in sharciga in la marsiiyo. Hata marka hore dadkii iyo ahladeedii oo tacsiyeynaynaa ayadana Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay-adda dowladda oo qaabilsan arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka
dadkeeda ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tilaan rabnaa waxaan tilmaamaynaa runtii mushkiladaas inay xal nooga baahan tahay guud ahaan oo maaragtay dadka akhlaaqda diintooda lagu yeelanayo fawaaxishta in laga daba taga waxaa ka fiican in laga hortaga fiican ilaah subxaana wataala waa sagi lahaa walaa taqrabuu zina zinada ha u dhowaaninina marka wax kastoo keeni kara fawaaxishta wax kastoo keeni kara maaragtay in la fududeeyo wax kastoo keeni kara in maaragtay gabdhaha loo dayacmaan in laga waardiyo baa loo baahan yahay oo la iska kaasho dowlad ahaan dhanka kalena waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo maamul goboleyada oo uu shir u socdo in shirkaasi uu ka soo baxo arrimo mila dhala amba ay u tanaasulaan shacabka soomaaliyeed baa ka socda magaalada muqdisho ee ku shiraya madaxda dalka oo runtii mawaadic muhiima ka hadlahaya kana shirahaya marka waxaan u soo jeedinaynaa aan xusuusinaynaa cabsida alle subxaana watacaala marka in ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa waxaan leenahay koow waxaad eegtaan xaaladda dalku uu ku jiro ummadda soomaaliya dhibaatada 30 sano ka badan ay ku dhex nooshahay waxaad xasuusnaataan markaad doodaysaan ujeeddadiinnana mideeya shirkiinnana wax muwaafaqo ah oo khayr ah oo dalka lagu badbaadinayo ha ka soo baxo ilaahayna ha idin waafajiyo runtii shirarka idiin socda oo dhuusamareeb 1, 2, 3 haddana xamar la joogo ummadda soomaaliyeed ishay ku haysaa iyo diil badan ayuuna geliyay waxaa muhiim ah waxaa la yidhaahdaa al-umuur bikhawaatimiha umuur kastaba gebagabada iyo cirabteed unbaa la fiiriya xukunka ugu dambeeya mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad isor fadhidiin oo xamar ka socda waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv muqdisho